walaalayaal maanta halkan waxaan rabnaa inaan ka jeedino baaq waxaan u jeedinaynaa wasaaradda gaashaandhigga waxaan u jeedinaynaa ra-iisul wasaaraha qaranka waxaan u jeedinaynaa madaxweynaha qaranka waxaan u sheegaynaa dhammaantood intaas annagu haddaan nahay reer hiiraan waxaan nahay dadka soomaaliya ugu dowladnimada jecel waxaan nahay dad dhammaantood wada ciidan ah dowladnimadana rabo jecel waxaa noo soo ifbaxayso in lala dirinayo dadkii dowladnimo rabo waxaa noo soo ifbaxayso in culays la saarayo oo dadka dowladnimada la necbaysiinayo tusaale yar marka ayni tuso halkan ciidanka joogo waxaan ku keennay qaab aan ku soo aruurinay annaga odayaala waxaan la gaarnay heshiis amisom berigii ciidanka la diyaarinayo heshiisaan la gaarnay waraaqaan qornay waraaqahaan qornay waxaan ku qornay ninkii askari ah oo gaari la fakado in adeerkiis ama aabbihiis laga soo miisaayo ninkii askari ah oo qoray la fakado in asaga laga soo miisaayo intaas waxaan u yeelaynay ha la helo dowladnimo ha la helo ciidan isku dhafan yaa la kala fakan yaa la kala cararin hubka dowladda iyo ciidanka dowladdu baa badbaxo dadkii sidaas ahaa annagu waxaan u haysanay inuu yahay ciidan gacmaheenna aan ku abuurnay oo gacanteenna ku jira ilaa iyo hadda dowladina weli aysan nagala wareegin markay dowladdu ciidanka la wareegayso oo isku dhafka la samaynayo waxay ahayd in nala ixtiraamo in nala qadariyo odayaashii shaqadaas soo qabtaan nahay naloo sheego nala yidhaahdo maanta ciidamadiiyaa la rabaa in laysku dhafo idinkuna kaalintiinaa ka qaadanaysiin war fiican oo qadarin leh oo ixtiraam leh ayaan ka rabnay wasaaradda gaashaandhigga iyo ra-iisul wasaarahaba nalama qadarin nalama ixtiraamin waxay yimaadeen halkan ayagoo baadigoobaayo wiilal yaryar oo hadda dhib uu ka baxay oo weli aan dareeskii la siin oon kaba la siin oon dhar la siin oon qoryo la siin oo weli waxaan akhrin jirnay xataa aanaan u akhrin annagu dhisibliinaan u akhrinay askarta wax badan aan u sheegnaa askariga waxaa laga reebaan u sheegnaa waxaan u ogeysiinaan u sheegnaa hadduu dhib la yimaado dhibku inuu ku soo noqonayo nabadoonkiisii inuu ku soo noqonayo odagiisii weli umaanaan akhrin sidaas marka hadday dowladdu raalli ku tahay waxaan rabnaa wasiirka koowaad ama madaxweynuhu inuu yimaado beledweyne odayaasha uu la hadlo oo u sheego in laga gudbay maalintii annagu aan gacanta ku hayna oo ayagu ay la gudbayaan mas-uuliyaddoodana ay qaadayaan saacaddaas laga bilaabo heshiiskan galnay iyo waraaqihii hore loo qorayna ay burbureen sidaas aawadeed waxaan si naxariis la uga codsanaynaa inaan lagu fududaan dhibna aan la abuurin dadkaani waa dad dowlad rabo niyaddana aan laga dilin wasiirka koowaad ha yimaado inta madaxweynuhu ha yimaado dadkan ha u sheego in gacantii odayaasha ay ka baxeen ay galeen gacantii dowladda qaabkay ku geli lahaayeen iyo farsamadiina asagaa la rabaa inuu la yimaado haddaan nahay ree hiiraan nahay ree hiiraan ummadda ree hiiraan haddaan nahay amase aan nahay odayaasha ree hiiraan aan nahay warkaasuna waraan u dhannahay waa ree hiiraan annaga markaa cabashaan rabnaa inaan maqashino ummadda islaamka aan maqashino meel kastay joog annaga marka koow iyo labaatamaad inay ciidan soo doonto xaq looguma leh annaguna xaq uguma lihin ciidamo laysku darsado federaala oo dowladeedna weli lama soo gaarin annaga qolo walba gobolka ay u dhalataa ciidankeedu joogaa annaga marka koow iyo labaatamaad inta ciidan loogu soo duusho xalay lamagalaay ku xaratay tidhaaho ilmo macawisleh oo yaryaroo haddaan lagu aan la qalabayn baabuulaha ku shubanayna sida arigii xaq looguma leh mana yeeli doono mana yeelin hadda waxaan rabnaa marka dowladda federaalka ummadda reer hiiraan waxaan ka rabnaa inaan u midaysannahay ummadda reer hiiraan inaan xoogahayan dowladdu markaa ciidan federaala isku darsan ay ma yeelanayso annaga dowladdaasaan ka midna ama ciidankaasaan ka midna in marka annaga keliya ilaa baydhabo ilaa xoogahay kismaayo ilaa xamar ilaa xoogahay goboleysigaas waqooyi intii ka dhexaysa annagu ciidamo laysku darsado federaalana weli lama soo gaarin annaga haddii laysku darsanaana waxba kama qabno laakiin annaga keliya inay koow iyo labaatamaad ciidan loo soo doonto aan xoogaa qalabaysnayn oo haddaan tababar ka baxay oo dharkii habarteedii adoogeed u gadaan gutan
إلى يلاهين جد كان هو قمنا هنا هم إنت ما البورة كده قالمان ما يلي ما يلي ما يلي دونه كوي اللي بعد تمات هلا قبل حانه قبل كوي ده تكانه قبل كوي ده تكانه أنا عيدا مرة ذكرها رأيو مركز عيدا لا يسود درس قبل هذا كذي معنا وين اللي ما جارين الدولة فدرال كهك أنت أمريكا سب هداك أنت يا أنا سكوت درسنا وحبا كم قبل أنا مركز دولة درسنا كم منه لكن أنا كريه إن ساك أنا عيدا حواي طابع عندك كم حق قلب إسلام وأن لهين أستانت عيدا أن لهين وأن هم لهين وأن دريس لهين إن ساك أنا أخر إن لهين حق لو مل مرة رأينا له مرة رأي دونه لكن مركز الدولة عيدا سكوت درسته مركز كبعد الوضع دم إسلام السلام عليكم ورحمة الله هل كان وحلقة سجدية عبشو أي دمان هير هيران أي سجدين أن عبشو داس marka la sii macnaayo anigu wali ma arag qeyrre ee ninka la yiraa farmaajana ma arag iyagoo dawladnimo xambaarsan wali nooma iman hiiraan noogu ma iman marka ciidanku adeecina lama adeecayo ciidanku adeecina lama adeecayo reer hiiraan maba adeecsanaan leh anigu maba adeecsanaan leahay hawsha ay wadaan raalli kamaha kumana qanacsana kuma qanci doonaan وبالله توفيق عرور يريرو القفال أنا هاد واح معنا مسمين ليس قفال كاس نغضياش لا عرورتا أي هاد كسور جدو أديدا من يلي يا من يلي دونا وبالله توفيق سلام دبديت أركن واحد سوق يمت أضياش شهر هيران علماء وقال إن دير جرة أكون يهن أيقو كدي لنا يا قلادات kasoo sameeyay galgaduud aba qaybta 22aad nimba sidoo u yaqaan dad loogu tala galay ilmo yar yar oo loogu tala galay inay difaacaan amaanka magaalada baladweyne ka iyo goobaha ka agdhow qasahan hiiraan oo wali aan dhameystirnayn aba xagga tababarka ha noqoto aba xagga qalabaynta ha noqoto aba xagga insaaniyada kala ha noqoto awa aqoontooda kala baha noqotay dhan walba ka qabya in saaki niman intay u soo qaataan gaadiid lama galay soo fadhiistaan ay yiraahdaan waxaan doonaynaa ciidanka ku xareysan lama galay arintaas oo lama filan weyn waxa la qaadan karana maaha waxa filanaynaa maaha wax suurtagalana maaha waxay noqotay Soomaalidu waxay tiraahdaa waahum billahi albana waa sida waahum la tuubbalin qiyaamad loo soo maleegay dhasha hiiraan inay tahay saasaan u qaadanaynaa arintaas lama marto waa nagu qaldan tahay Soomaaliya markay wax isku darsatay gaashaan dhiga isku darsato ee ciidamada isku darsato ayaanu ka midnahay kala mid noqodoona waa la qaadanayna wax kaleeto oo maxaa ku raadaa qudba sira oo si dadban loola booday loo qaadanayo waa diidnay uma soconno dulunna cid aan ka yeelaynaana ma jirto reer galgaduudeed abaar 22aad ha naga joojiyaano qodba sirada iyo arrimaha nagu dhaxwadaan waa kadibna naga joojiyaan anagu dawladda inkastoo hadda aanu dhaliilayno oo aan dhaliishanahay dawladda dhexe aan laga bilaabo hay'adaha ugu sareysa sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha wali gobolka hiiraan nimankaan nin kamida oo ummadaas maatadaas iyo amnigeeda iyo qaab walba inta u yimid warxaad qabteen cid tiri ma jirto sidaan u maqalnay maalintii la doortay oo mashruucada iyo sacabka aan u bilaawnay ayaanu uga warhaynaa wax ka soo kaayoon isku arignaa ma jiraan ayadoo saasa saakay marka annagoo maxaan ku raadaa ii sheeg xaalka inuu sidaas yahay oo saluuggaas hore qabna haddana saakay in la sir kale nolo ku yimaado shabaak kale loo dhigo lama galay inuu soo dhex fadhiisto waxaan aanu raali ka nahay mana qaadanayna mana qaadan doon waxaan ummada Soomaaliyeed u sheegaynaa ummada Soomaaliyeed waxay rabtaa rabnaa laakiin wax deelqaaf ma yeelin warka reer Hiiraan intaasuu ku dhanyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu intaa kadib annaga reer Hiiraan la yiraa reer Hiiraan cid dulmiyaan ma rabaan in la dulmiyaan u dulqaadamayno waxaan dareensanahay dulmi dulunkaasna la dulmiyeena waxaan ka codsanaynaa ciddi ku shaqal weyn inay naga joojido hadday naga jooji waa idan u dulqaadamayno annaga waxaan ku soo baxnay wiilal dhadhan lahoo lagu soo aruuriyay magaaladii abnigeeda sugayday markii lagu soo aruuriyay
أنت أيام بالو تعبري اللي يراه هذا وحلاه قاعد يا ماشي اللي يراه هذا وسمرهب يا حرام وما دول قاعدنا هنا ما نجيلين عروت عزيرير أسيدا قلدر مقارتور لجوس أورجها دنا أسيدا محاو هاي سرية ده لقوب بحنا ما أنقلانا هنا ما نجيل دونه وحنو جيدنا هنا عدي فالكاس صاب الأودي عدي كل قلبا إن كوا أن تودان جيدنا هنا هكوا أن تودو إلا هذا لا لوم الله قادة ماشي ليرا دوس مرحب مرة أنقلانا إنه دولة سومالي ولا شيء أنا دولة دانية أنا مسوي بقارب بده وين هذا أنا أرك رئيس الوزراء أنا أرك مالي والله بدو شيء نومرة دوس مرحب وكده جي ماشي ليرا هذا قرب وكده جي حرا له وكده جي أنا كمان مسوي بقارب وحن عصنا هنا عروتنا لا قل أحد هدي لا قل لا حوا إنه دول مودل قادة ما إنه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته waxaan rabaa in horta waxaan la qabaa wixii ama eedeyn ah ama fikir ah dadkii igoo horeeyay ee nabadoonada ahaa ee maca warkoodii fikirkoodii horta waa kala midaysanahay waa la qabaa waan ku ayida intaan ugu taageersanahay waxaan rabaa in warka aan ku soo aruriyo aniga laba qodob inaan ku soo aruriyo aan jecelahay labada qodob markii warka ku soo arurinaa waxay tahay waxaan hore aan u dhicin haddii dawladdu ay gobolka ay ku sameeyso waxaan hore u dhicinay idin la kulmi anuu intaas arabay inaan warka aan ku soo aruriyo in ay ma aragtay ilmaheeni ay dhahdo ma aragtay waxaan ku ma aragtay xoreysana eelbuur iyo ma aragtay xarar dheer aan ku xoreysana hadii ay keentay dawladdu iyadoo waxay ku darsatay aysan jirin inta hadda meesha joogtaa in ay si degdeg ah uga baxdo gobolka ay uga baxdo hadii aynan uga bixin waxaan hore u dhicinay ay dawladdu la timi wax kale oo hore u dhicin ayaa dawladda ayadana midas ka iimaana dawladdu in ay sharafto gobolka Hiiraan hadii ay diiday gobolka Hiiraan ma sharfi doono dawladda anigu intaas ayaan leeyahay wixii kale eed ahna waxaan la qabaa ama tala soo jeedinana dadkii igoo horeeyay maanta shirkayagu wuxuu ku saabsan yahay cabasho iyo degniin cabasho aan u jeedinayno dawladda federaalka una digeyno dhalinyarada yaryar oo halkan ku xareysan ragga soo doonay iyo kuwa doonaya inay qaadaan sidii ari xaraasa baabuurta u keensada annagu dawladdiid ma nihin reer Hiiraan waa dawlad ku nool waxaan rabnaa in loola dhaqmo dad shiciba reer Hiiraan waxaan u maleynayaa saddex sanay joogtaa dawladdan wasiir maanaan arag madaxweyne maanaan arag ra'iisul wasaarana maanaan arag waxay u baahan yihiin ummadda Soomaaliyeed iyo gobollada Soomaaliyeed aanan u baahanahay taa beddelkeeda waxaana looga dhigay in ilmihii yaryaraay oo meesha lagu xareeyay qorigii lumiyaan inaan annagu jeebkeenna ka magno haddee iyagu isdilaan inaanu diyadii bixinno ayagoo aan labis lahayn oo aan uniform lahayn oo waxay leeyihiin aragon qori wadan sidii ari xaraasa in baabuur inta loo keensado la yiraa galgaduuda loo qaadaya oo weliba dadka doonaya waa kuwii shalay nala dagaalamaya sunno sheeganay annagu ma dooleyno dagaal sokeeyaan laga abuurin galgaduud iyo Hiiraan nimanka baabuurta la yimid oo doonaya sidii ari xaraasa inay ilmaha ku qaadaan sida ugu dhaqsiyaha badan lama galay ha uga baxaan dawladduna amarkaani soo bixisaa ka noqoto ciidankaanu maaha dhar dacaskii iyo shaatigii iyo macawista uu guriga hooyadii kala yimid oo wataa bacdamaaba uusan shaqli ciidan lahayn oo hub ciidan wadan annagaa mas-uulka dawladdu mas-uulka maaha cid qaadi kartaana ma jirto dawladdu dad maxaafad ayay mucaarad ka dhigid ha ka waantowdo waxaas nimanka ku shaqale oo qaar reer Hiiraan yihiin qaarna galgaduud ka yimideen oo dhowr iyo labaatanka baabuur wataan sida uga dhaqsiyaha badan haddayna uga bixin lama galaay oo aan looga tanasulin arrinka noocaasa cawaaqib xumadii ka timaada dawladda ka mas-uula asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu